keentay in ID mail ayaa heroinka ayaan ku tabaldegay waxa weeyaan ee gowjada laga ma soo bixi karo oo waxba dad walba ka soo baxay adiga ka soo saaran khalas ee waxba laga dhaxayaba oo dadiga askarka ma joogto kuwan xeeray kuwan jooga doorame kama soo bixi karaano sultan oo garba soo daadegaya subhanallah ayaa laga ma samayn karo oo ma ka soo bixi karaa marka wax weeyaan waa inay yiraahdaan filinka heroinkeega ayaan ku tabaldegayna adduunkana lama arag waddanku oranaya waddankiisa xeradayda ku tabaldegay oo Afghanistan baa joogta halkaa waxaad aragtay ninkaasi inaanu ciidan haysan inaanu mar haysan inuu ka baqayo inuu ka sii fashilmo hadduu ciidamo meel isugu keeno dimeysha waxyaalaha ma jirto sax taswaata weyn tan kale ee lagu leeyahay jabhad baabila amti oo niman garxaj sabaa sameeyay Soomaahin ha oo niman ka garxaj ka far baa ku taagan ayaga imika waxaba la yiraahdaa een dacayadooda iyo hadalkoodu doorasho rabna war heede kolay suuno leeyta doorasho laakiin gurnimaad ku jirta gunnimaad qaadatay waa tu garaad ku sheegay waxaad u gunnoobay sidaad saaq saaq u lahayd gunnoobay marka nimanka ay meeshu hadii badal tahay dayday iyo jindagaaga iyo qofkii noloshu ka yara dhacsan tahay oo guri ka qabiyay loo kaminayay magaciina way wadaagaan dad magaciina dadku way wadaagaano garxajiska dhibaatada khiyaanadtiga haysata waxa la yidhaahdaa gareeya intooda jindagaagaha ayaa afdheer miidiyaha fadhiya socda intooda wax garad kale waxay ku qulun caasho maxaa la yidhaahdaa ashuunka ama jilxadda waxna hadda jilxadda ku gurigaaga hoostiisa ka ooyeysiin qiiba ma laha midda kale dad la mid ah oo la dhashay waxaan caqliga gelayn lixtishan degmaan ee gobol bandiga majority baan ahay haddana nin magaalo yaro 30 kilomitr degan aadi leedahay ayaan ka baryayaa inuu doorasho qabto oo aan ka baryayaa inuu xukunka siiyo oo aan ka baryayaa oo aan weliba leeyahay marka si adag qaarkood u hadlaan bay waxay koornay waa garxiska dhexdooda damiyeen dadka kale aynan cod ka rabin oo may nimankan daaya war nimankan yaa loo jawaabi waa bahdilaada ay qofki waxa weeyaan waxa ku dhacay moorar jabbaa ku dhacay kalsooni darro waxa laga daadiciyey garxaajiska inaanay ayagu u baahan yihiin qabaa'ilada kale markaas sababahaas lama arag adduunka nin majority ah oo haddana minority ka codsanaya cod ka codsanaya adduunyada iminka canada joogtay qaxootiga oo dhan wixii ajnabi oo dhan canada haddii la isku daro dee canadiyaanka idinka badan bal canadiyaanka oo idinka codsanaya cod isiiya soomaaliyay oy soomaalidu leeyahay soomaalida saa uma geli kartid haddii miyaan cod ka bixin karin haddii waa xaggii soomaalidu ayaa ajnabi kaaba adigu kugu ima lahaayeen marka waxaan isweydiinaa war heede nimanka xisaabtii isu ka xirmi weeye wariyo nimankan kule majority baan nahay waxay baryayaana waa nimas ay kuleeyihin markadamgaraj soo faanka la sheegayay bakbakta la sheegayay dacaayadan iyo faankan de waa dhaba idinkaaba isku cadeynaya waxaad ileedahay 30 kilomitr baan deganay kow oo ninkaa 30 kilomitr buu degan yahay ana halkaan degan ana halkan degan ana halkatan haye haddana wuxuu ka baryayaa codka markaa idhahdo war waxaas waa kalaba nimankan hala soo qabalta alan may cod bayna siinayan oo kaale inaad adaba majority inuu adiga ku raacaba heede waa maxaynikaaga baryaya horta nimanka waxaa gumeeyey garxajiska jindagaaga waa ceel kaasoo layska dadansanayo jindagaagahooda ayaa stiil hogaanka u haya stiil 200 oo waxay leeyihiin salaadiin oo laysku dul keenay waxay salaadiintooda ma kala saaraan siyaasiyiintooda ma kala saaraan jindagaagooda sidaa nimankaa dhulbahantay kadkadkadkad ma iska gooyaano kaxala alba darar la gasha way dhulbaantuhu waa intaa in leeg bay lahaayeen adda ma fahatay markii ay arkeen in lagaga bixi karayo awalan inaanu nin muuse bixiyo jeegaan iyo waxaa soo baahaystay oo dhami inuu ka sokeeyo nin ayaga ka dhashay horta meel
saaraan صح. markay taa meel aan ka soo wada gaaray oo u shaqeeyay inay meel ka saaraan ayaa guulahan gaaray hadii ay wada lahaayeen horgoladooda oo horgoladoodu ka afato waxa weeyaan dhulbahalta maanta quwadda iyo awoodda ma gaarin hartina muu keeneen daaroodna muu keeneen soomaaliya ilaahay oo dhan iyo gaar iyo muslimna uma dhegan ogolaadeen haddii inaad ala dhegayso ila waxaan jeclahay point point by point inaan sida daacadda wax walbaan filinka iyo waxa jiraa ka sheego marka nimankan garxajiska dhibaato kale ma hayso oo aan iyaga ahay believe me walaa habar jeclaa dhibaato ku ah walaa habar walba dhibaato ku ah walaa cid kala dhibaato ku ah iminka waxaad ka aragtaa kelmad bay yidhaahdeen guddiga garxajiis wardagaalka dhulbahante anagu kuma jirno soomaaliya meel kasto nin kasta oo soomaaliya gaar iyo muslimba waxay ammaan siinayaan nimanka garxajiis ee leeyihi reerkaasi waa garxajiis kuwa ay muuse u shaqaynaya anagu dee kama mas-uul yihiin bay yidhaahdeen laakiin codka cadagude uu ka hadlay wuxuu sheefgareeyey wiilka wiilkiisa kale ee garxajiisa ayuu sheefgareeyey aad ma fahantee marka waxa weye ilaah ba horta maalinta waafijiyey waa talayaal ilaah oo kale madda xaqaana waafiji maalinta nimanka guddiga waana waxa lagula colaadiyey waxa lagu diiday waxa laala rabay inay iska aamusaan nimanka jindagaaga ee garxajisku ay hadlaan magacoodana ay samaystaan dabada ku shaqo taga marka dhulbahante iyo harti iyo daarood iyo soomaalina maxay odhanayaan garxajisna waa nagula jira waa intay habar jecle gara weyday ninkaas saad muuse isagu waxbaabuu ku dhimanaya inankoodu ku dhimanla dhimanayaan aada ma fahantay abar jeclena waxay fahmi weyne degaanka waxa la gubaya waa degaankaaga erniyo inaad garxajiskan adugu inaad ka horaysid baabay ahayd marka nimankan garxajiska ah haddaan jabhadii uu soo noqdo waryo berigii hore caararaa bixin waar dhowr jeer bay mucaarada sameeyeen waar dhowr jeer bay haddaa xisbigoodii yidhaahdeen doorasho ma rabno oo ay soo bannaan baxeen oo shiiriga caruurtoodii ku jireen oo xiniyaha laga saaray oo gabdho yaryar oo 18 jirra ah jeelasha loogu guray oo la geystay maxaa la yidhaahdaa gabiil iyo dhul aan la garanayn waa siyaad barool hablo yaryar u tukahaysto geysta garbahaar iyo bilal xaawo geysta damay dhicin hadda ma fahatay nimanka sidaasaa lagu sameeyey waa la baxdilay adduunkana waxaa ugu xun ninka maskaxda kaa bedelay oo kaa baxdilay waxa fiican ninka xabadda kugu dilay baa ku fiican iminka nimankan dhulbahantee xabad unbaa lala dhacaa laakiin maskixiyan bay u caasimaad qabaan nimanka nimankan garxaajisi maskixiyan bay u xanuunsanayaan bal oo fiirso waxaa iska daba hadlaya waa iyaga waxay haysta waa iyaga waxaa iska daba quuqlayna waa iyaga nin walba waaba geeri jire nin waliba ninka kale midda kale jaafa jira dhiyaro hoosea iska jiro anaa inanba fulaan iyo inba tusha sara waxba hakeegi marka waxaa jira dad nool oo dhalinyaro ah ninkaa liibaa samantaris iyo qarag badan iyo dad badan ay informationka ay ka qaataan oo waana inta iminka loo taag la-yahay marka waxaan leeahay garxajiskale guushu waxay ku jirtaa kuma jirto meel kale horgalkiina iyo jindagaagihiina waa xalaal inaad sadqaysaan horta haddaad laba kiska dishaan waxaan qabaa inaad faa'iido badan iyo weji badan aad helaysidba yo hadda ma fahantid taasi waa taa marka tii kale inoo adhay maxay ahayd ergadii oo lacag la siinayo lasoo diray oo fadhida xamar hargeysa oo suldaanka guud ee habar awal habar awalle lacag uga soo ururey dowladdana lacag uga soo qaaday oo la doonaya in dhulbahante garaadada la eedeeyo ergadiina ka hadal alaankaan lama kulmin waa sax horta bilxaqiiqa de horta ergadu way badnaayeen nimanka koonfur galbeed masiix hawiyaha waliyo nimanka koonfur galbeed dhaqan baanu ku koogahay sax nimankaara haweeni oo dhaqan baan ku ogahay soomaalinimaan ku ogahay dadnimaan ku ogahay diintana way ku way u dhowyihiin nimankaa hawiye adoono dadku iskuma jiraan waa beel ballaaran laakiin difruus meel wax kasta ayagu dhiyoho dalkan iyo dadkan iyo warshadihii iyo qarankii dhammaa waxa loo burburiyey qaarna xukun bay u burburiyaan qaarna waxay u burburiyaan dhaqaale aan samaysto
مركانيو واحد بوسبل انت لعقت قاتان اي كو ام ببحان اي كلمة يلاهدان او اي ديارة كراعان او اي مقدشة مركي تقان اي عدل افكال اي سكروغان لكن هذا الكهر جيسا اي كو اورا دونان كاسان انو اورا دونا هلو حسابيه كم مقدشة اي كو اورا نيان يو اورا نيان مقدشة وحكال اورا دونان واسيدي اوضاقي لورانا يي سودان كوحانا هاي سمعني وانيكي مقدسة مركو جوغو لها قلبانتا نمن ملانديرا او ان لغسكرين قعنتو دا يكاركو دا لما قبسكرو قولو نوكو دا لما حيسكرو فراح قادة مركو هرغين سكالينا سمعنا ببوا سومالان دوائي لاس عاندوا سومالان مركو مقدسة كنغدر في الكوتن كمباني اللي سوسي عدين مركي أورنا وحيد لا بس صدق كومبا إيه صدق كومبا صدق كومبا إيه نقولتي صدق كومبا كتوم كل شيء صدق هذي كنا وكيلة هاتوا تبى مالك يبيه في عشى رمضان بعده قشرة صبرك واحد أركا أورتميشن إيه أرجيسا ودائماً ندك ولا نعي عشورتي إيه لما كان سعد مصنع عقلياً وحيس كده دي العقبة فوفوطة إذا جاهليين أبدو يدى ما أقول إن لقع عرية لقع بيو لقع عزين أيو لما بس عزان وحي لقل نادعي ويساق وحي هدي أد كوفة كرتزم نمان كان عبرج علي قرحجس كان العقبة تقوة دا وردات كونه بدي عبرج علي قرحجس ماها كربا كان عرية كوردي غيا كربا كورد لماين أيا أنت ما فهمتي صح كان عبرج علي قرحجس كميان وطاقة ما يقاله وكانت كودل وريقيو وحاكسي سانا واتشاديو يو حوغا يرد ديري لايف كيسو وحوي مسير السوق وصول لغ لغضو هديك مركا نمكا للي هاي وحويا و أضيال اللي هاي موسنا ويلي ماذا حد أغميت كيس أركي الدونا ماذا حد أغميت كنا لعق بيسينا يال والسوريين يال وسلطان كان حسن سعد موسانا هركا عيا هدو ما لنقو فرنقا بانونا هينا قد يتيه يسربين مسكونا هينا لقو صومالي بانو بانو تبتتا انتي سيرا ورمضا أبو سمين يال كيشك لو أقول جيب يال قد ما فاتي مركا كلمة دلا أيوة نبكان هي جروب كنا واحد كتيرين لبك المدرسة هالكيسة إربوت كإنتي على لقبين غير هذا وكا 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 سياسيا سومنا وحويا ومقدس راس عال سومنا دكتور جلتا وكا وكا دي جرات كي وكا خلدي وغير كمدتك عن كي أبي سلا أمان تي خيالك هي خوايا ده إيش كتيرين مركا مركا لو قرطان وعقولي نجد نجد هذا تعال بحبه وربنا وارن دكت ninka ma jeerteenka ninka uu ku caayo waa nin oo goob oo la wax ma baxti ah wuxuu ka ilaalinay in ninku shaala ilaashado oo la qabsado sax kana askooda geesi ka dhiga waa waa bilaks moqta sax marka nimankani waxaan islaahay uu waa suu nima soo shaqatay meesha Hargeysa waa loo soo shaqatay kara adigaaga laftigaaga qof eeg qof dambiil baa ku haya oo aad diidaysaa walaal xaq kaaga fudud inta dalka soo istaagsan inaad waan khaldana tolkado haduun baan wax fahmay wadankayga Soomaaliland dadka nacay iskiya diban kan daarood xasuuq bay wadaan ayaa sultan dibba oo soo daahiray bal diidka soo baxay mustafa bashar waragal waragoon dirsawaan dirsawaan dirsaa xaqiiqooda marka si fiican u kartay waa gartay ee damirka damirka qofka uu diidana waxa weeye nin waalan weeyaa waligaa dadka isma isma fahmaysaa sadaba fahantay laakiin waxa fiican oo raaxale ayad ku noolaanaysaa
نور فيعن أو كرامله أو مدة سوماليات بينك بدن ومدة سوماليات بقى مدة سوماليات بقى كادر كأني بدن كادر قايسين كوريكسن نيكس نيكس سوماليات حكومة نيو حالات هذا ما كتيرة واسكر لباتي سنة قلايل بين كتيرنا الله النور سهل واسكر رفاضي لباتي يسيبو شيء انت عارف كتير على سوماليات وانت وارم بين يخيال اسكر لعدي حمايو وارم أنت ما فهمت، لكن كان هو خيالي أسيد سيسو تاج. صح. ما كان هنا ديره وما كان سوور بوه هيجو هنا وحنا نهاي نمان كا الرجابة ونمان ونمان يرلو كيني جد كينا هايستا نمان كسعد يونس قال كاتشو جانا على هاي الرجابة سنة جوردن وحدث كلوش قيس وابها وبيريدا قال كاتشو يسعد يونس كا أي خدمة حد يجير سنة جودا حد يجير أدور ريالة تجا ولي أركيميس أركيميس إني ما كأول سنجري موسى إسماعيل مركب وحس كل عام وهم عقول الله الحلك أي أي سوي ما دان إني ما كأول البانتين علي أحمد يوي موسى إسماعيل وسيدا سكولات ووح عن مسيرة دشك صار على ما هي لكن إني ما كان كله والله شيء كير وأنتينا وهذا نورشی سمرکت قیمیشی سگو واب که کوچیرا و بیا قرار حبیا و آن نورال حسن و عدید دیگه کی گویی و عدید دوست سعاتو و آن نورال حسن ایادوی من ایسایو مرکز را سواری آنیم که این کاسه و باهو این کار و نیکاسه دستوریگیو و حبور این کار خوش اوکی این کلفا لی مسکوش او سعدا ایو کای ولی وکاس او کای کت و کلفت و منی کرو کلفت که نو عاری وحوين قيمها نلشود قيمة بابا حتى كورا ماي وايا نجري يهورتا وايا محن صمانية لابدا غير با هل كاتشوغا هدي في الملا روا عيريكا وإن لغا أبورا أما السناك لابدا غير وفي عن الاستعمال كروا عيكا وارتا وارتا مركا وين دو حيل عاطي رتا لغا الشيكا دينا لغا حيل لغا هنا ما إلا هذا ملك السبال أو كرالي إيو تندقاقي إيو تدل شقيستا تري وين خبت رشيكا يالا اسم دلوال بي دلوال بوال حوح الاسويتيا مجالا ساها حركيبي وكدقنا حافدين وامن نوعا دايمي كوطن هداتي ما تد حافدين وطوغد وسكرنا يقولي الكيالة دي مسيح نسي وحالي إذا ورى حافظها في عانو عين كاسوال كاسا آمينو همين جيسي الدون سيادو سعو كرتا بكوز ما هذا يكتي آمين كي باد يكتي وح نفتا دي باد يكتي مركا ميل كستبانا ميل وح مركا لرفشد لغا سمينا ينا عدة رفشد السماي كرتا أيال الرادية عدة آن قيمة بطن نلوشو دولهاين بها الرادية عدة مرك نلول آن وبرتو لها طول انتهيو هدو صور نولادة با آن كالتشعرين بها الرادية عدة آن داد كودو حتى آن وسلاتين تودو سياسيين تودو آن قيمة بطن نلوهاين أو أيقو بدب كسار أيان أيال الرادية نعم كو أسانا رسول شغية كو أسانا رقابة هدي سكفة أنتو وليو أني منك مجالزة جوغي هي اللي هذا واحد داريين وين ما أبيس سكولين يو واني من ربر يو واني منك اللي هذا هدي مش إسماعيل كاي ربانتا هدي شاروا أو فيقان أو قران واني أو كو إيجين إيش حول إيجين عسني مدى هاي باب كمان إيشاق يسم كا أحملوها إيشاق مهم هاي سلام لأن الرسول الله is gone وين كلا سعطي نو البار داقي ساسا لا سعانو اللاب توسي داية بين محالي هذا قبل ذلك كلي وقوي ساقو دقي يبا وصوت اللي قولي بربرانا قال وموايا هي بربران حتى دا دو قولي داي تلا سعانو دو البحان تالي نعم نعم أديك اللي ما كان إسحاق هو حيوح إسحاق تمثيل يهودا تلفيف أنا قاله شورو سلام تقلبت كلا عن فلسطين كل الله هذا إيش شورو سلام عن غزة كل الله هذا عن نحرمنا كل الله هذا هو نقول يا كريستو لوكي كلا أنا إسرائيل يهود تجنت أنا أنا قاله وإسحاق وشاس يوم فكرة وقول يا برعي أرجع سي بربر أنا قاله وأنا كلا لا نهاي كبر أنا أنا قاله إيه لا سعانو أنا بعقل عمدو ده إن أنا حشوري قدومي أمك عاضيا إلى سعارو وبردمير كايك بردمير كايك بردمير بركان قادنا يساقو إيه كله وحاوية وحنو نهتميه قدومي عصباية إيه هرقي ستشوغا وحل لما قادنا يساقو
حقيقة فندق أقول نقطة أنا كم مرة ما نقول هذا من أول دوار هم دي فندق يسوى هم دير كيس على قبل حمية وحوي أن وحللي كارتة أهم مقدسة لما كان الوقوي هل كان جوجا مقدسة جوجا ما قاعد مثل هذا ولا شيء على سكر وسمينا وسارة دول بقى أرجيش جوجا يا رسول هذا ما فادي أنت عورت عندك أن كذا ويسوى مر مريا صح قول هذا الصول وأنا بغشك قاعد لي أنت وارد أرضاين هورج أنت وفاد وعقلية أي استعمار مقدسة على قسم يا أبي كلي المقدسة هذي اعتراف سواء قول أوي وين أجي إن كم إن كم حتى تايم تايجر كيو كلاهات هاي تايم تايجر هو أوي سريلانكا قرن نورت كدقنه مكوي بابي هيني او كبو اي او تكامه ده هندي يالي كلا ده يالي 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 سيرلانكو تايم تايجر كالي مع ديارة ده لهايين عشور بي لهايين ترينكي اكساتلي سيدر الوقوي يساقو كالي هايين ما انتي دنبي وسترانكو انت فكرين بي بيجويس كيو يلادي ورلقيسة عيلك بيوتنا وحل بوتنا ويسوها بيو عيلانا ويعان إلى فرناي سريلانكو كالقابس المغر ربنا بخلاص سيدي بعكت الومري ننكي هايستين ووالا ديلي إميكا سريلانكو واسكو وضمين إميكا واديك أركام موسي إن تدكي كوكورا بساتي لي كاركي سوامالي إياكي نبيجي يوروبتي يمرين كيو موسى مكالا تعلا مكاليين عالم كدورة شادة ورقب عالم كوالي فرع بوليكا كاقادة تدكي قادة سالة ويدي مقابلاني لكن guys guys فكر كده هاد كتيرتان وفكرة ده زي ما ميرنا على الصو هذا العقل أما مسبب ده أما خير أما عرقيرة لكن أصاب فكرة عن سيدنا آتيين إن أدوم كان يانا قلنا نوما عن تمشو هذا ما فهمت صح مركب والرجال تيجي مش وحيالة وحلاقيها بموسى إنه تجو أو دتكو إسنبت كليان لكن برتي تقالكو كسي صعدون فلا صلب ومقدس ولا صع رح بس مي بدلي سيستم كو سيستم كيو صح أدينا درينك قال لي يعدون كانوا حن وحط ريانة إنتاسم بكسوي ده وشيء ذا مركب أنا وحلاقي هاي لمن كان غير حجز كنا وحلا إذا ذي من كان دورشة دورشة وخبنا وحكى له أيه وإتال كله أي ليهين وما عرفتي كله أي ليهين موسنا بالحقيقة سون والله إنت طبعاً سون والله أنا قلت دل كاني دورشة وقلة لكن شنو هو كوكلة يو وأمريكا الجيم كقاطع ده هو صاحر ما دلبا بعيمان كلا سكنا دمبي ما كوكلة دملي بأمريكا ودورشة ولوكلة هذي قاطع ده الحرش كذا شيء وعاني كيران تاعي وعاني كيران تاعي ومكيد داب كذا ما تاعي لما كان جرادة هذي دورشة الربا جرادة هاي ما هيكون يعني جرادو هدينا بس صار كنا على قاچ عدي لو حوالين حوالي مكيد لو تجانا حساب تام الله هاي أنا ما كاسي منك صار كنا يعني ماشى مايا هدينا ما كاسي نقصي دريان أو مشروع نقصي دري نقصين وتجار كلا أو سايك سيكولوجي كلي بيت كوي جرادو لو تري أنا قالت فيك هذا ما فهمتي أو حوالين ويوغي إنه إنه بابي كرا لكن هاتي كسي عيان حانون كاسي موسى وشي جوغي إنه قنا عبرات بي نقول نقول ونقول صديقة دونا إنه مركا وحولا إنه مكا سكرادة دا إنه بانتي سلاتين تو دي إيو عيد مدو دي إتلا جنكو دو وار أبتيالو نمكا عارتنا هو رسكو دلو قال لي يعني إذن كومي دالين أنا قاية خاتيا تاقني وارني يقول لك صعب شرب عشان ويقول لك صعب ويعيد كل كتانة كلها ويعيد كصوية على حسي كصوية عين أين هذه السلامة ماشنا مقعد دولتان وبيعية إن أنها رليف بانوتان قولنا مركزين ويرسلنا مركزان عدك لنا مركزان لكنا قولي وقوم لعكرنا لكن اعتاهم لك صواف شرف صح آه بعد شو ما تطلق هذه آه بقوم هذا ما شاء الله ما شاء الله وي وكا إن لا إله إلا الله داي بنش على دتك يا غرمته دتك يا غرمته ما شاء الله أنا صار أقولي أنك سمران يا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطان أدم السلام يا
صح مركا واو دغيسني دا حد الا انت تسوق الشيء تيو ان ارجد كودي تا تابو ارجد يو العقل الصين ايو ان مخان كودا دغال كان اي خورين ايا ان يعير غابو ميد ولبا ان كتابو وانت تابني نو انت تابني سنه هو خورك يا ايو غير كحد دي و فكدي سنه هو انت تابني يا ordinio dadkay dhigaysanaya halkan iga dhigaysanaya horta dhamaantii waan salaamaya waxa weeye ummada Soomaalidu waxa isku qabiila oo isku kula inta meel ku wada nool isku kula isku qabiila ceer gaabo oo kale ceer gaabo waa magaalo la wada degan yahay boqol sano ka hor haddii aad qiyaasto yaa ku noolaa family is still alive oo kala wax u yahay nantu kan kala wax u tahay in ku abriyo yahay kan ee gaabriyantii naadirtii naabtii waa one family ergaba waa one family waa boqol sano laba boqol sano dad halkaa ku wada noolaa in la isku dira waa qalab imika inanka laascaano dagaalka kaga jira waxa dhashay gabadh abar jeclaa inanka dhulbaanta ama warsan wuxuu ahaayeen habar jeclana waxa dhashay gabadh dhulbaanta ka kalena habar jeclaa dhashay dad famili oo isdila weeyaan dad famili oo isdilayaan weeyaan soomaalidu ma garanayso anugu aan yaabaay wax ka soo jeeda imika haddaan dhammaantiini daweydiyoonina waa wowga edadii caruurta ee dhashay xaggii ku dambaysay haddawa awooga awoogana nudha hebel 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 baynna waa awooga okay awooga walaashay aho caruurtay dhashay aho xalkuwa u tirso weydi waa kuwan isdilaya laakiin boqol sano ka hor ma dhacikaraysa nin habar awoola ama saxab nusa ama yaa ergaaba ku dhashay ma dhaci karayso kii baa ku soo duulaya may maqlaysaaen toos arinta waa ergaaban ka hadlayay imika boqol sano laba boqol sano waa wad waa hal family oo isdhalale waxaa ergaaba ku noolay nacam suldaan adigaa ku weydiinaye awowga awowga dadii iyo caruurtii aa dhashay maa taqaanaa ha ma awowga dadii awowga habli caruurtay dhashay caruurtay sidal tafirta awowga oo taqaanaa habar jeclaad ku abtirsata laakiin awowgay hablihii ay walaala ahaayeen awowga hablihii ay walaalaayeen caruurtay dhalan caruurtay sii dhalan caruurtay sii dhalan miya taqaana maya waa qalad kuwii baa isdilaya waa run marka waa one family ma dhici karaysa nin habar awala boqol sano ka hor inuu ku dhasho ceerigaaba magaalada ceerigaaba la dhaha boqol sano ka hor maantana wuxuu doonayaa inuu dabka shida ka war urare shaksaab wayna suna isagoo oroma sax isagoo oroma oo oromo qaraaba sax oo muujo mujiib anuu afkan afkan qodaalka haddaan kukulaad la fahmi mays waa run muujo mujiya qaraabiya maad maqashay belayile gooyinka maad maqashay may warare shaksaab warare shaksaab maalilah kuwii baa halkaa ka dagaalamaya way suldaan marka horta arrintaas waa arrinkaa dad walaalo oo family hal family oo isdilay oo weeyaan kugu dhimaya oo kaa dhimay ilaahay kala qaboojiy ta labaad suldaan mid kala soo ogaaday ninkii xuuriyaadka ahaa ee loo cadako iyo beenal u ahaa haye waa nin samarona maxamed casa waa caligebile ilaadeerkii weeyaan way odaga caligebile la dhaa xil dhibaanka aan jiray ma maqasha ha waa inaadeerkii meesha waxa ku shaqaysanayay ninkan barasaabka kan meesha jooga ka booliska mukhbaarad bay ahayd mukhbaarad sax mukhbaarad miyaad aragtaa cidka mutaaraada si cid u hadlaysa cid oranaysa waxaan maxad xuriyaad ka daaya may xuriyaad ka daaya waa la dhaha way ku shaqaysanayay mukhbaarada xashiishada khamriga dragiska batroolka laga keenay yeman ka loo gudbinaya jabuuti kayto meesha waxaad meel ay ku wada shaqaysanayeen waa sax okay adaa iga og haye waan ma soo ogaaday taasi waa sax
marka markii ay qolad imkamay haddii wareyskiisa laga soo xul kulay ninkii arab laga ma duwin ka arab la wareegay wixii oo dhan muqbaradii okay farsamadii bay barteen kontrabanki meeshii la marri marka ninka waxay dhaadeen meesha laga turo waa farsamo laakiin nin curiya ma wax laga dumay ma jiro sagaal iyo labaatan sano ku noolaa maalinkii kamaanaan maqal nin curiyaana halkaa ku haysta oo shaqaysta maalintan markii la yidhi halkan waa guri xaaraan ee laga dumiyey buu ooya waa beenaalkaas okay waa beenaale laakiin waa curiyaan lagu shaqaystay buu ahaa sax gabadhan berbere joogtana ee samaroon ha ahaato laakiin caruur bay dhashay ree xuseena garaxaysta waa qabaa iyagoo usan ku dhaxday oo u dhan naaga hadday waa caleentaad wada reerka u dhaxday bay tahay yana nagula soo galgalan samaroon yaanay kula soo galgalan waxa weeye iyadaa reerka u dhaxday garaxaysahanba lagu culaadinayaa laakiin annaga waxba nooma dadadii baana garanay meesha ku tabisa caruurteeda halkaan kaaga bilaaba oo halka abaha eddadii reertii ma garanay meela ku marka naag lama tirsado naag iska hogisa sharafteedii quruxdeedii wanaageedii reer kale ula gashay reerkaasi ka mid ahaanaysa laakiin yaalan odhan gabadh samaroon halka kohayso maahasamaroonmaaaaa caruurtay dhasha waa reer xusen berin waxay odhanayaan samaroon bay la dagaalamayaan maya may lanaguma hadlay habartii lanaguma hadlay ma maqasha midda kale dee imika ubadkeedi adii iyo samaroon imika iyo samaroon iyo istileen dee samaroon bay la dagaalamaya waa saa sheegtay de habartii lanaguma hadlayo habartaa ooyaysa annaga maaha quruxdeedii sharafteedii haybadeedii wanaageedii way nagala dhexbaxdo reero kale oo la tagtay lanaguma hadlay samaasgaran taasi waa taa ta labaadna waxa weeye odagan waxaan hadlayay odagii way dhaqaaqday la odhan jira axmed yuusuf yaasin ciise muuse iyo ramaaxiyo iyo saare hargabiyo yaan la samayn bay ku leeyan 18 may waa in dagaalka lagu galaa waa in dagaalka la asxaanood lagu galaa dadka lasoo laayaa bal ka waran kuwaas waa daciife waxaad ka warantaa kuwaasi wax ka soo qaad malahay waxa la yidhi habar fadhida leegdeen wax uga fudude dagaal ma oga meeluu ka socdo maceene waxaad ka warantaa ergadii lacagta la siiyey ee la doonayo in alaankaa lamuu kulmin ninkii koranka ahaa lamuu kulmin ergadiina lacag baa la siinaya suldaankii habar awal ina biixina lacag buu siinaya wax la doonaya in la bedelo taana maxaad odhan lahayd ergada joogta hargeysa ee koonfur ka timi ka hadal snmbergay soo gashay xabashada wada socotaa waa tiinul keenan iyagoo marye dhiiga burxa iyadoo marye dhiiga la xidhan yahay laysugu yimid halkaa lagu wada hadlay waanayna nabad qaadanna la yidhi mahawiy ayna soo dhex galay may mayr iyo waxaana sheegaya mayna soo dhex galay may macidla aynoo timid oo burxa joogtay aan ahay dadka deegaanka ee gobolada waqooyi galbeed laysku odhanayay hadduu hawiye iyo raxan weyn iyo adeecid heshine soddon sannadood bay soconayeen xamar dumiyeen oo baabiyeen sax guddi socoto oo kala dhexgelisa miyaad aragtay may meeshan waa meesho meeloo soo shaqo tago fanaaniin baa awaliba jirto ka heesi jirtay sax iminkana hoodhif leh iyo maxaaruf leh iyo maxaybaalayna waarba hawiyaanu irin isku naana waanu ma isma ma afnaqaane sax waxa weeye waa mashruuc lagu qaadanayo lacag waxbaanu kala heshiisiinaynaa dad baanu kala heshiis uintaa lacag lagaga cunayo unaydan shaka lacag ku bixinay millions aanay ogeyn xataa odaga yarat maxaa laydhaha suldaan xasan ee tuurtala iska socsodo meel fircoon ma oga waa fircoon baana noo aqaanaa suldaan xasan unta iyo arrimaha lagu kala qaadanayo barjadada la kala cunay ma ogeysta habar walbu lacag ka warinaya uu leeyahay beri baa la nalaayo la faanu sidana u sheega annaga waa la nalaayay laakiin ma oga waa niman brofeseera niman ka lasoo diray waa niman aqoonyahana waa niman siyaasiyiina
ميه دحي كرتا سومالان دادكي كوودا نولا مريدي خلست ايدي اي ناجي شي صح ما هو انا دحتوي ماي وا مشروع يو انت لغا سو ابابلي وا سياسه انك سرايس وا تي بتلياني با ليدا 1945 توم حصلت يا السوق عيري والنص وقرن إياه عيري أبو عيري شغل لگا بغي ما نكيو دغه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودارتو بدو وان سلام يا ديو ددكا كداوناي دمانتود ما شاء الله ابي ابا مكو سلام انا نغوا Yeah.
haysta weeyaan sax meeshana laba qofka bini aadamka laba waxba ka qabteen hada way labada u xadiya lahayn wax ka qabanaya ma jiraa laba qofka bini aadamka wax ka qabta ama islaamnimo oo qof iimaane weeyi sax oo tamir leh oo tamir iyo islaamnimo iyo aqeeda ka hadlay iyo iimaankiis way ama wax ka qabta sharci hadda ma garatay naxam صح marka labadii hadii aan wax allaah waxay doonaan bay umada ku sameynayaan naxam taswaata way waddi ba ta haysata umada umadeena haysata en waxa kale in aad meesha yaala arinta kale meesha taalla waxa weeyaan en waxaan daawaday ninkii loo oran jiray aan doonayay ninkii oneonin iska miskiin ahaa oo leh wararka la wareejinaya ninkii loo oran jiray yuusuf yaasiin axmed yuusuf yaasiin ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo leh doorasho waddanka ka dhacaysa ma jiro doorashada xabad baa loo baahan yahay rasaasa qofku waa inuu $2 bixiya rasaasi loogu iibisado oo loo dagaalamo ilaa $100 ayaa loo baahan yahay ninkaaniya waxaa lagu sheegi jiray nin wadaada oo imaanlabay dadka qaar ku sheegi jiray laakiin ninka odhanaya maanta intuu soo fadhiistay isagoo sideetan jir cumrigiisu uu yahay le war rasaasta iibiyo dhiiga xaraanta ah lagu qaadiyo ninka waxaanu leenahay dadka waxaanu leenahay uu fariinta u farayo waa ninkaas waa shaydaane ilaahay laka baqo sax rabbi subxaanahu wa tacaala rasaasta adeer nin gaala baa soo samaysta nacam kaafira eriga laga ridaayana nin gaala baa soo samaystay sax gaadhiga la saaraayana nin gaala baa soo samaystay ka lagu diilonaa waa nin muslima dawada lagu daaweynaya kanaa waxaana nin gaala baa soo samaystay marka meesha waxaa shaqaynaya masaaniicdii kufaarta ee shayaadiinta ayaa shaqaynayso dhaqaalahan uu tegaya haddeeg dhaqaalahaas wuxuu ku dhacaya waa kufaarta masaaniicdoodii baa shaqaynaysa ayagoo de waa shaya kuwan adeegaya ee waxa dadka isku dirayaana waa shayaadiin kufaarta u adeegaya weys qofkuna dembiga adigoo halkaa jooga haddii aad dagaalka halkaa ka socda haddii aad taageerto oo aad tiraahdo nimanka hadla laayo oo aad rasaas ku bixiso la mid baad dembiga qayb baad ka tahay waxaa loo baahan yahay beri inaad ka noqoto beri oo aad facadaruuha baa layidhi hashii saalaxna waxa gowracay qof baa gowracay waxaa layidhi qoomkii gowracay waa la helay qoom dhan baa la helay hashale nin baa gowracay haddaba garata lianna way kula socdeen hadae dembiga uu galay ninkaas iyo jariimada uu galay hashii la yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha taakul fii ardi illaah hashaa iskaga taga dhulkeeda ilaahay iska daaqayso caanaha sunka maala ayuu ninka way gowraceen oo way u shuraankoobeen nin baa gowracay kuwa kalena dembiga way la qabeen marka meesha waxa ka socda waa jaraa'im xardi baa ka socda dad baa lagu barakiciyey dad baa lagu laynayaa maalkii dadka lagu goobayaayo waa taa laaluusha lagu cunaayo dadkiina waxoodii laga qaadanaayo waxaa loo baahan yahay marka waxa qofkii haddii aanu waxaa wax ka qaban karayn oo aanu dadka daalibiinta wax ka qaban karayn inuu daalibiinta raaco ma waa inuu beri ka noqdo banaanka iska taago xaqana uu sheego uu ku adimo runta uu idhaaha war waxaas waa baati midtaasuna waa da culimadan la hadlaya
صح
dalkana ha u tashadaan aydinka leh dalkiina u tashada sax kana xuruuba sax kana xuruuba sax xuruuba oo xurno xurnimadu waa qaaliya sax kayra loo buga waa loo dhinta sax waa loo ما شاء الله ما شاء الله وي سبحان